ururadi waa furan yihiin bisha mayna waxaa dhammaan doonta ururada furistoodii si hadilmiya muxuu ahaa ay ugu diyaar garoobaan in bisha December hadilmiya muxuu ahaa kala xulistii hadilmiya muxuu ahaa ururada laakiinse arrin baa dhici doonta bishaas may amba juun beginningkeeda waxa weeyaan saddexda xisbi ee maanta jira waxay noqon doonaan ururo waxaa la yaala waxaa hadilmiyey institutionska siyaasadda ee waddanku giddooda waxay noqon doonaan ururo sidaas aawadeed waxaa dhammaan doona haymanadii ay hadilmiyey saddex xisbiya oo keliya ay ku haysteen hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda waddanka waa in loo siman yahay loo hadilmiye muxuu ahaa wixii dambe intaa ka dambaysa doorasho kastoo dhacda ururadaasi way u simaan doonaan amba ha noqdeen saddexdan oo ururo noqday amba kuwa dambe lasoo saari doona ururadan hadilmiye qualify garoobay ha noqdeen sidaas aawadeedna hadilmiye siyaasaddu waxay noqon doontaa soomaaliland oo dhan mid u wada furfuran mid hadilmiye dabarkii hadilmiye lagu xidhay laga gooyey ay hadilmiye muxuu ahaa mustaqbal cusub oo hadilmiye muxuu ahaa keena hadilmiye muxuu ahaa sinaan iyo midnimo iyo hadilmiye hoggaan siyaasadeed oo dadweynaha ka yimid aan ahayn hadilmiye muxuu ahaa maanta sida hadilmiye muxuu ahaa aynu ogsoonahay waddanku uu ku sugan yahay ururo ama axsaab hadilmiye shaksiyaan leeyihiin ayaa meesha hadilmiye jooga waqtigoodii waa dhammaaday waana siyaasadda waana loo wada simaan doonaa waana mahadsantihin.